waxuu kamid yahay baabuurta sida caadiga ah ugu kala safarta qaar kamid gobollada Puntland, balse waa ka duwan yahay oo wax shidaal ma cabo sida gawaarida kale. Inkaa kor buu qaadaa usbuuxinayaa. Inkaa usbuuxinayaa. Oo marka ay buuxiska usbuuxinayaa. Dee waa chaatir ku qaanaya marka. Qoraxda ah. Inta chaatir ku qaataa habeenkii buu keydiya. Maanta ku qaanaya habeenkii rakeedka cunaysa. Marka meel meeskaasi balaas ka qaanaya. Dee mar mees ku dara mar iska jiraya. Goor mees ka jiraya. Dee mees balaas ma marka isnimayo sheegaya iyo mar kor u baxayo. Hadda mar kor buu socdaa. Kor baad u socdaa sanad jidda shan buu maraya. Magaciisa waxa la yiraahdaa hybrid oo kaligiisa ayaa garwa jooga sida uu ii sheegay mulkiilaha gaariga. Waxaan u sheegayaa gaarigan anuu auto mulkiilaha ka ahay wuxuu ka shaqeeyaa cadceedda ama solarka saa u taqaaniin. Gaarigan wax shaqeeya ma cabo. Waxaan wataa muddo sanadii 2 bilooda. Alxamdulillaah gaarigan waa ku aflaxay. Waana gaarigan dadka ku boorinayo inay gataaniin. Waa gaari u fiican dan yarta qofka waxba haysan. Markii uu soconayo ma laha wax guuxa oo waxaad moodaysaa gaari deesan sababtuna waa matoorkii oo aan daarnayn iyadoo ku shaqeynayo cadceedda qoraxda taasi oo sahashay inuusan shidaal cabayn ku shaqeeyo qoraxda arrintaas dad badan baan aamini doonin see ku aamin siinayna marka dadku waa la yaaban badi ma aamini karaan gaari aamusana soconaya saan ku sheego kale dadku inta badan ayay ugu dhacaan gaari ku dhacaan dagaal baan naga dhacaa war maxaa ugu dhacaysaa war gaari deesan waxay ka dhacmay soconaya aniga ayaa waxa aaminsan inuu gaari daaran yahay iyagu ma aaminsana oka shidaal macbo shidaal macbo gaarigan shidaal macbo wuxuu ku shaqeeyaa marka qoraxdu ku shaqeeyaa maanta qoraxda cabaa habeenkii ugu keediyaa soolar buu cabaa habeenkii marka maalintii qoraxda buu ku shaqeeyaa habeenkii wuxuu ku shaqeeyaa soolar ku shaqeeyaa ma maalinta buu qaadanayaa jaadir buu qaadanayaa maalinta habeenkii uu soo deynayaa uu kaysanayaa uu la baxayaa saas ku soconayaa hali habeen uu dansan yahay qorax jirin marka matoor ku shidee laakiin matoorka inta badan qoraxdu u keedinaya hadday maxaa qorax jirin keed buu ku cunay keed buu ku soconaya keed buu ku soconaya amar nabarna ma hadlay gaari waa amusan yahay waa shub hadda matoorkiisu daaranaya uu dasan yahay hadda matoorkiisu waa dasan yahay uu dasan yahay hadda maxay kula tahay ma dasan yahay soo daaran yahay tanu hadda waxa la soconaa gaari amusan ha yaa saas dadka marka ayaa kula wata gaarigan batterigiis meh batteri ma wasaarna gaari matoorka batteri ma saarna gaari batteri ma miya balaa batteri ma hoo marka jaaj gareeyo batteriga halka hore kuma laa qoraxdu ku soorar wuxuu ku leeyahay ma gaadho kala qoraxa soorar ku leeyahay kali hore meesha gaari matoorka uu ku saaran yahay batteriga kama saarna gaari soorar ba saaran hybrid wala hybrid baa soorar way baawurkan marka magaciis hybrid hybrid ha xagaa laga keenay mareekan xilliga saacadda gaarigu ay gaarto 100 ayuu istaarayaa matoorka waxaana uu bilaabayaa cabidda shidaal inkastoo uusan cunayn shidaal badan sida uu sharaxayo cabdiraxmaan maxamed jaamac oo wata gaariga marna shidaal magaalada ma cabo safarka markaa wax yar buu iga cabaa markaa 800 geey iga cabaa markaas iga cabaa 100 marka geey maxaa dhacaya shidaalku bilaabaya markaa xoogaa yar buu cabaya ustaarmiya ha ustaarmiya inta kale ka wadisay ha wadisay ha oka karow ila saaran inta ka cab karaan lawa litir ama hal litir adoo hadoo bata lawa litir buu cabaya guwan baag لون لتر اه بوصله شان لتر بعبا قوانبك اه تون لتر قوانبك تون لتر اه اوكي وانا تاك حيث مركا انت اجي سمركا بوصله بقول افرت بقول كتب اصعدا عبد الرحمن وحو اي شيغي ان او ان مدى غاريغا كغشا قيسان اي قدها بنتلان دادكونا اي امالينا يان غاري لمدى بابور تكالي وحتى دادكا قيب وكدا دعوه اي انسان غاريغا شذا العبي waa istaaray iga rumaysan waxa hadda gaari aanu ugu dhicinay qaati bilaaba kartaane marka dadka waxa uu sheegayaa de dib aan kala haysta moogta gaari inuu cod leeyahay oo shaqeynayo wax cod ma laha hadda ma daaran yahay hadda waa istaaray yahay saas ku istaaray ha waxaan ku garanayaa inuu istaaray de marka dib baa gareysa saas hadda ku istaaray maskaxaan gashanay inuu istaaray yahay hadda waa gelin yaa fiiri taba saas hadda ku istaaray ka caraa waa istaaray yahay kor waa wax kale qaliif gala wararka RTN garow.